rag raga dhex galay dad dad dhex galay dad buqortay dhex galay dad labada dhinac ka socda dhex galay dad dhaqanka ay hablaha Soomaali naga mudayeen ba dhex galay rag Soomaalina isku wada mid maaha labada qof waa la kala fogeeyay waxaan lagu kala fogeeyay habka miidiyaha lagu kala fogeeyay ayagu raalibay iskeen isaga xitaa marka muqaaladiisa daawato waxa aad dareemaysaa inuu more respect u bixinayo balse uu yahay qof istifaacid ku jira istifaacid bu galay rabaaniya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرتا شرفت له مركز أجوكتان آد بان إذين سلام منا سي آد إي آد وين أيان مركز تا وفرح سنهاي سي هنا سن آد آد نود لرقلسان إن إغانا آن صوبة دينا مقالدة وآد نكم هاي سنتين داوشة دو وناك سن آد نداوتان يو إن آد هين داد سي وين وحيران جانل كامغا وحان دونيا إن آن مركز هادانا آن إذين كدب قيو halkii ay u dambeysay xaaladii safiya tusmo iyo abd isa ajun kulli warar badan oo ku tirkuteen ah iyo hadal badan oo bulshada dhex waday waa ay jireen balse waxaad u maleysaa arimahi hadda in ay marayaan meel fiican oo gabagaba ah sida aan la wasocnay ama jeral kanba aan ku sheegay maalmahaani ayaa waxa ay ahayd in waraysiga u horeeyay ee laga qaaday Safiya Tusmo waliba waraysiga dheeraa ee Hong Kong ee mataqanay lu wax badan lagu faaqidayay ee dareenkeedana ay ku soo bandhigtay markii sawirheeda la faafiyay kadib ay ku sheegtay in ay tahay qof sideedaba aan nasiib aan u lahayn jacaylka ayna xataa hal qabsigeed uu ka mid ahaa hadii qof mataqanay interbidifa inda soo qaato hadii aan dhabaan dhawdo oo hagaajisto waxaan arkayaa isaga oo ugu kibray ama markanay na kale ay ila haysato mid kale hadalada Safiya Tusmo inta badani marna kuma aysan sheegin mana aysan cadeyn xaqeeda in ayada iyo Cabdi Ciise Ajun ay matqana asagu muqaalad uu ka faafi in isku dhacsan yihiin balse wareysiga leftiisa waxa ay ku sheegtay hadii aan garanayo qofka ee sawirradaas iga faafiyay ama aan ogahay xabsi dheer ba ma taqanayaan ku xukumin hadii xukun la dhihi lahaa kasoo tag waxa ma taqanay inuu wixii tahay in ka dabageeyo xaaladii u dambeeyay horto xaaladahaasi intaan idin ka dabageerin hadda waxaa loo fadhiyaa qorshe ah in Safiyo iyo Cabdi Ciise Ajun la isku mihiriyo taasi oo waan waantada ay socoto taasan doonaya inaan idin ka dabageeyo balse wax yar waxaan dib ugu noqonaynaa maalmahan wixii mataqaan baraha bulshada la dhaxwaday shalay oo u dambeysay waxaan halkan idin kala wadaagnay wadaad ama qof codkii sheegay in asaga uu yahay qofkii isku mahiriyay Safiyo iyo Cabdi Ciise Ajun taasi oo baraha bulshada aad ugu faaftay dad badan mataqaan arinta ayada ah ee rumaysan dadna ay ka soo horjeesteen aniga kulli arinta ayada maan taageerin maadaama cod kaliya uu ahaayo muuqaal aan laga heynin waxaan sidiisa hadii muqaal u saahayn oo makhraatigi dadkii aan loo heynin waa ay dhib badan tahay waxaan sheegnay in la helo makhraatiyaashi marka ayda meesha joogay iyo Safiyo dadkeedi ama qofkii mataqaanay uu mahiriyay ee wariga ka ahaa in la helo oo u yiraahdo aniga ayaa arintaas mataqaan goob joog ka ahaa ama aniga u wakiisha sheekha soo aniga mataqaanay ku mahiriyay oo ma wakiil buu iga ahaa intii minna ma aysan dhicin balse hadda xaaladu waxa ay maraysaa meesha u dambeysay oo ah in Cabdi Ciise Ajun laftiisa wareysigii markii laga qaaday la wareysanayay ee wareysanaysay Sagal Mustafa Xasan marna ma uusan aflagaadinin marna ma uusan caybeynin muxuu ahaa Safiyo balse waxa uu sheegay in uu ka jawaabo su'aalaha ee Safiya Tusmo afkeeda ka soo yeeray kaliya inuu ka jawaabo ayuu mataqaan sheegay balse dadka wax ay dhahayaan ay dhahdaa kuma jirin ayuu mataqaanay yu arinta ayada yuu sheegay balse markaas kadib waxa mataqaanay baraha bulshada ee hadal soo gashay oo nan wada socono labada ogeyn in muqaad uu soo baxay oo Cabdi Ciise iyo Safiyo labada mataqaan ay wada hadlayaan ayna leeyihiin aniga qabo maxaad u dhihi weyday markii aad lahayd ma qabo marka arinta ayada hadal heen badan yaa baraha bulshada xaggeeda mataqaanay ka timid afligaada fara badan yaa hooyada Soomaaliyeed gowda Soomaaliyeed yaa loo geystay taasi oo inaga aan aad mataqaan uga soo horjeesanay ilaahay haddana mataqaan aan ka soo horjeedin balse dib dambe markii isku noqday odayaashi iyo cuqaashi markii dib loo fariistay yaa mataqaan waxaa la isku afgartay in arintan iyada ah la dajiyo reerkana laga dhigo reer degan
oo nin iyo haaski ah oo hadda kow la isku meheriyo hadii ma taqaanay meher hore uu soo jirin hadda ma taqaanay la isku meheriyo meelna ay degaan arinta iyada ehna meel fiican bay maraysaa dad ma taqaanay arrimaha iyaga ah u dhun duleelo ayaa ma taqaanay soo gudbinayo soo sheegayo lana socdo tilaabo tilaabo meel kasto oo ay wax marayaan inaguna halkan baan idinkula wadaagaynaa wax kasta oo kasoo cusboonada arrinta iyada ah maxaa yeelay marna waxaan diidannahay annaga in dumarkeenna soomaaliyeed hooyooyinkeen in gaf iyo gaabdarro in lagula kaco dooni mayno waxaan rabnaa arrinta iyada ah ee gabadha hooyada soomaaliyeed ee khaladka weyn mataqaanay loo geystay sawirro mataqaanay ku keysanaa taleefankeeda in baraha bulshada lagu faafiyey in akoonkeeda khaaskaha la jabsaday iyo waxyaabo fara badan oo mataqaanay hadda aan halkan aan kusoo koobi karin in lagu sameeyey taasi oo aan aad uga dhiidhinay kana soo horjeesanay qofkan sidiisa waxa uu ku sameeyey sirri waa wax u dhexeeya isaga iyo allah subxaana wa tacaala balse ma ahan wixii isaga khaaska u ahaa in lasoo bandhigo baraha bulshada la yaacyo taa iyada eh waa khalad weyn arrinta iyada eh mana fiicno mana mataqaanay wax la yeeli karana ma ahan taasi waxay nagu xumbaartay in dadka janalka ayaga ku taxan in aan taako taako aan ugu sheegno meel kasta ay wax marayaan iyo si kasta ay xaalada ay tahay mar kasta iyo wixii kasoo cusboonaado inaan u sheegno ilaa heer laga gaaro in reerka iyaga eh la unko oo la dejiyo ama reerka iyaga eh ay mataqaanay iyagu naftooda ay dhahaan innaga mataqaanay isdooni mayno banaankaana kala marnay lana xalliyo arrinta iyada eh kadibna mataqaanay la iscaafiyo ilaa halka heerka laga gaarayo arrintan iyada eh waa soo joodinaynaa waana wadaynaa balse waxaad arkaysaa dad badan oo soomaaliyeed weliba gabdhaha u badnaadaan oo mataqaanay jaa'ifeynayo oo caynayo gabadhaasi safiya tusmo arrinta iyadana arrin mataqaanay khalad ah weeye arrin ay mutaysatayna ma ay ahan qofka khalad waa sameeyaa waana ka toobad keena safiyo sida mataqaanay daahirkeeda inooga muuqday annaga markii laga soo tago fanaannimada qof waxay ahayd dhaqanka iyo mataqaanay diintaba ku adag bay mataqaanay yay ahayd balse bil aadanku waa dhici karaa in mataqaanay khalad ka dhaco taana mataqaanay wax isaga ilahay u dhexeeya wey wayna ka toobad keena insha allah inay ka toobad keentay in laga yaabo kulley dhibaatadeeda iyo dhibkeedii kulley iyadu haddaba way dhamisay wayna aragtay balse annagu waxaana la gudboon gar iyo gardarrabo in mar kasta aan difaacno sharafta iyo karaamada hooyooyinka walaalaha soomaaliyeed marna ragga soomaaliyeed dhibka ay u geysanayaan dumarka ragga qaar weyn marna mataqaanay la yeeli maayo wax loo dulqaadan karana ma ahan mana yeelin waa arrintan nagu xumbaartay in arrintan iyada ah aan daba taagnaano ilaa iyo hadda aan ka hadalno ilaa aan meel uga soo noqonaynana waan wadaynaa waa saan sheegnay ilaa laga helayo safiitusmo dadkeedii iyo mataqaanay arrinta iyada qaabka lagu xalligii odayaashii wixii oo dhan balse hadda waxaana loo sheegay in la isku meherinayo oo mataqaanay meherkoodii iyo qabanqaabadii arooskoodii wixii mataqaana uu socdo arrinta iyada haddii ay dhacdana dee halkan baa idinkula wadaagi doonaa waana soo jeedin doonaa haddii ay baydmo daawadayaal intaasi baan idinku soo koobayay xaaladihii u dambeeyey ee mataqaanay kasoo cusboonaaday arrinkii aan halkan idinkula socsiin jirnay ee safiitusmo iyo cabdi cisaajo intaan barnaamijkan meydlaba kulmayno nabadiino.